hay-adda <chat> samafalka hormuud salam foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay ururka haweenka qaranka munaasabad ka dhacday guriga hooyooyinka qaranka ayey hay-addu deeqdan lacageed ku gaarsiisay ababoqokotonyshan haween oo dan yar ah iyada oo kaashaneysa ururka haweenka qaranka gudoomiye ku-xigeenka hay-adda hormuud salaam foundation raaxu xuseen xirsi oo ka hadashay madasha ayaa ka warbixisay deeqdabisha ramadaan waxa ay gaarsiisaa taageero kala duwan dadkonugul iyo dadka manaha baahiyaha gaarka ah qaba waxaan soo marnay meelo badan oo ay ka mid tahay maxaabiista naafada martiini ditor xabeeb dadka dhimirka ka xanuunsan maantana waxaan la joognaa ururka haweenka qaranka oo aan soo gaarsiinay taageero ama taakuleyn lacageed aan soo gaarsiin marka aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta walaalaheen soo gaarsiino lacagtaas si ay ugu kaalmaystaan bisha ramadaan maxaa yeelay bisha ramadaan waa bil aada u kheyr badan waa bil allah subxaanah watacaala macnaha uu kheyr fara badan dhexdeeda yeelay waxaana la faray muslimiinta dhammaantood inay isu kaalmeeyaan bisha ramadaan marka deekhdaas waxaan usoo gaarsiinay inay u kaalmaystaan afurinta bisha ramadaan ilaahay ha uu barakeeyo ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu khayr badan uga dhigo afayeenka ururka haweenka qaranka marwa xaliim oh macalin abiikar ayaa hay-adda uga mahad celisay taakuleynta sannadlaha ah oo ay ka helaan hay-adda hormuud slam foundation maanta waxaan u galo joognaa hay-addeenna hormuud oo soomaaliya oo dhan u heelan oo waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed ee tabaalaysan u kaalmayso oo maanta nala joogta xarunteennii ururka haweenka qaranka soomaaliyeed hormuud waxay haysta shacabka soomaaliyeed ayaa iska leh meel walbao dhib ka dhaca ayaga ugu horeeya waa ku ammaanan yihiin wax maanta kaliya aan meeshan ka sheegi karna ma ahan waa waxay ilaahay ou u xil saaray ay waqhtigoodana ku gutaan ilaahay waxaan uga baryaynaa waxay haystaan iyo wax ka badan oo ka bara ka leh ilaahay inuu siiyo hay-adda samafalka hormuud ayaa sidoo kale maanta deeq raashiina gaarsiisay isbitalka dhimirka ee lanzareti gudoomiye kuxigeenka hay-adda hormuud salam foundation cabdiraxmaan ibraahim cilmi ayaa ka warbixiyay deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen isbitaalka lansareti maanta waxaan ku farxsanaha inaan soo booqanay sida maalmaan caadan oo ahayd oo aan ku jirnay taakulaynta bulshada waxaan soo booqanay isbitaalka lansareti fodolina oo ah isbitaallada lagu taakuleeyo lagu daryeelo dadka dhimarka oo rintii muddona aan soo wadnay inaan isla shaqeyno iyadoo mar walba dadka halkaan joog yihiin dad aad u taag daran ayaan waxaan ku kaalmeynaa markala gaaro xilligan oo kale inaan u geyno raashin kala duwan bur bariis saliid iyo sokor taasoo aan rabno inay ka faa'idiystaan xilliga ramadaanka waxaan rajeynaynaa insha allah inay sii socoto joogtaynta hor musulam foundation ay joogteyso taakuleynta dadka dhimarkala waxaan aada uga maad celinaynaa maamulka isbitaalkan oo mar walbo nala wadaago xogta ku saabsan dadka bukaanka ah bukaanka hadda isbitaalka jooga waa ilaa siddeetan oo runtii loo qabto taageero kala duwan waxaan rajeynaynaa in bulshada intaada kala duwanna ay arrintaani ay ku daydaan oo isbitaalkaani la soo booqdo lhana taakuleeyo agaasimaha guud ee isbitaalka dogtoresa faadumo cabdi oo hay-adda hormuud salam foundation uga mahad celisay deeqdan ayaa waxa ay tiri وحن ما أنت هل كان غصوب بقدي ضد سن هرمود سلام فور فونديشن أو سنة دول بقينو يمادا أو معاونة نو وقت كان مركي تاي إسبتال كان مر بنا إيكو كتر أو نجا ورغبان ما أنت وين صوب بقدي وحن نو كان بور يو إيه إيه سليد يو إيه... سنكر aada ayay u mahadsan yihiin maashaallah sanad walba waa noo keenaan raashinkan oo loogu talagalay dadka dhimir kaleah oo isbitaalka foorlaniini siduu sheegay wadaadkii iga horeeyey waxaa jiifa sieean qofood hadda maalintiina waxaa yimaada dadka oo outbeshinka oo bukaan socodka ah dadkan oo u badan dad dhimirka laga hayo oo dhexaltooyo ah iyo dad daraagis loo keenay sidaa awgeed intaa lagu xanaaneeyaa inta kalena daawadooday qaataan subaxdiyimaadaandaxaaga baryenaa waxqeyrqaba waynu ku mahadsan yihiin mucaawinada ay sanad walba inoo keenaan waamdeeqahan ayaa qayb ka ah mashruuca afurinta bisha barakeysanee ramadaano oo sanadkii labaiyo tobanaad ay hay-adda hormuud salam foundation deeqo isugu jiraa lacago iyo raashiin ku taakuleynayso dadka danta yar kuwaasi oo gaaraya ilaa todoba kun oo isugu jira bukaano maxaabiist naafada qaranka qaxooti iyo dad qaba baahiyagaarka zari amed mus tgahaelleqointarnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay m ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah